magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka hadlay dagaalkii ciidamada Puntland iyo kuwa taawacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee Diano ayaa sheegay in shacabka magaalada uu ugu baaqayo in ay ka qaadayso tallaabo lagu hortagayo waxa uu ku sheegay gardaro. Abdulqani Daare Dile ayaa sheegay in maamulka wax badan uu isku dayay inuu xaliyo hase yeeshee ciidamada taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF ay sababtay inay hub culus ku garaacaan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Dhinaca kale, Duqa ayaa tilmaamay in ciidamada BSF ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor oo uu sheegay inay amni daro ka wadaan magaalada. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood dowladdu wax badan bay duqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad inay dadka xabadayaan, hubiyo la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dib wadan, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqalada iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu tureyso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso dekreto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xil magacowd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro. Waa sifo sharciya weeye. Amardiidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado. Zakariye Cusmaan Cabdi Zakariye Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.